xidiga khadka dhexe kuruwaadka Ivan Rattigig ayaa shaaca ka qaaday inuu hal habeen oo qandho xanuun badan ay heshay intii aan la soo gelin kulankii England ee wada ciyaarayeen ee fardhamaadka koobka adduunka. Laacibkan khadka dhexe uga ciyaaro xulka kuruwaadka ayaa sheegay in naftiisa uu ku cadaadiyey inuu ka qayb qaato kulankii England, taasi oo suurtagelisay in kuruwaadku ay gaadhaan ciyaarta kama dambeysta ee finalka. Xidigan khadka dhexe uga ciyaara xulka kuruwaadka ayaa isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi, waxaan la xanuunsanayay qandho aad u badneyd oo aan dareemayay, haddana waxaan dareemayaa daal badan. Xaqiiqdii heerkulkaygu wuxuu gaadhay 90 digrii, waxaana saarnaa sariirta oo aan ku sugnaa maalin dhan intii aanu dhicin kulankii England. Laacibkan khadka dhexe uga ciyaara xulka kuruwaadka ayaa intaasi kadib waxaa la weydiiyey su'aalo ku aadan ciyaarta finalka ee koobka adduunka ee ku wada ciyaari doonaan xulalka Faransiiska iyo kuruwaadka. Waxaanu yidhi, wuxuu noqon doonaa waqti aad u qurux badan ee dhinac kasta, waxaana rajeynayaa inaan ku guuleysano koobka adduunka, isla markaana maalinta axadda ah inay noo noqon doonto maalin farxad ah oo aanu ku wada farxno dhammaan kooxdayadu.